mid kamid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq raashin gaarsiisay dadka naafada iyo kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Qardho sida uu faahfaahinta warkaas noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire. Deeqdan raashinka ayaa ka timi xildhibaan deeq Saciid Warmajaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaana la soo gaarsiiyay qaar kamid dadka danyarta ah iyo kuwa naafada ah ee ku nool magaalada Qardho. Dadka ka faa'iideystay deeqdan ayaa isugu jiray kuwa ay saameyn xun ku yeesheen roobabkii daadadka watay magaalada Qardho ka da'ay iyo qaar kale oo dadka danyarka ah ee nolosha hoose ku nool. Deeqdan ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid taas oo qoys kasta hayn doonta muddo hal bil ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan ayaa u mahadceliyay xildhibaan deeqa Saciid Warmajaanle sida ay u caawisay xilli ay aad u dareemayeen baahi weyn, waxayna Ilaah uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ajarna ka siiyo deeqdan ay soo gaarsiisay. محمد نديف شيرة صومالي كيبل قردو.